waxbarashadu waa furaha aqoonta. Tani waa mid ka mid a baahida ugu weynaan ilaa hadda la daboolin ee dhexdeeda gudaha dalka, taasi oo ah martabadaha dhaadheer aan sal yaraadka lahayn ee waxbarashada. Waa mid ka mid a meelaha ugu roon ee dal kasta kaga horumara ficiisa. Si kastay ahaataba, waxaan faqri ka nahay soo saaridda jiil la tartami kara caalamka. Aqoonta badda qabta waxay qofka ku hagtaa jidka toosan oo ma marin habaabiso, mana u kala yeesho bulshada martabada kala duwan. Waa waxbarashada ku dhisan dadaal, daal iyo tacab aan lahayn wax soo saar, qofkana uma horseedo isku filnaansho guuda. Waa mid ay qool ugu jiraan dadka alle hantida siiyey. Muwaadin kastana ma hela waxbarasho bilaasha. Haddaba dalkeenu waa dalka koowaad ee caalamka ku tartama wax akhriska, kumana taamo wax soo saarka. Taas beddelkeeda waxaa la fogaystaa dad kale awoodaha wax soo saar. Waxaan dhammaanteen madaxa saarnaa keenna alle hibada u siiyey akhrinta, iyadoo la ogyahay in muddo kadib ay maskaxdooda ka maydhmayaan akhriskaasi. Aan ka nimaadno waxbarashada qaldan iyo bulshada mid iyo lababa aan ka taabanno qisooyinka ka dhexdhaca goobaha waxbarashada dhexdiisa. Waxay waxbarashadu qarsaa geesi leh, han iyo hiiraal uu ku beddeli karo dal, iyadoo aan fursad loo siin inuu dhiibta fikirkiisa iyo halabuurkiisa. Taa beddelkeeda waxaan hal kalaas isku hab ugu tababarnaa ilaa 50 qof oo leh han kala sarreeya. Waxaan xanuunadooda ku dabiibnaa hal qalab oo ah baraha ku astaysan unuglaan la'aanta ardaydiisa. Tani waa waxbarashada Soomaalida oo gebi ahaanba lagu tilmaamo manhajkii maanlaawaha, taasoo inala siiyey kadib burburkii, iyadoo inalagu duudsiinayo inaan nahay dal burburay oo aan qaadi karin waxbarasho tan ka sarreysa. Maankeena la burburay dalka awgii. Asiye Maxamed Cabdi, Star TV, Hargeysa.